بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا ونكسن دعوة ديال كسور دواء دي برنامج كيني حقي حق SSTV إيه تكتيا كايبل برنامج كادير هبي قدر وحن كقاها اللي دونا كلنكي مدحوين ياشا كينيا إيه صوماليا إيه وليبا رئيس الوزارة دالك إثيوبيا أولا شاقي إن أو قبي هام بباغضي سببتا كينتي كلنكاسي إنو باغضو إيه سيدو كالي كلنكا وحن وين مركي هوري إنو كدحي لبدا مدحوين كينيا إيه صوماليا maasho kasoo galay raisul wasaaraha Ethiopia iyada lafteeda waan dul istaagi doonaa barreel kacsa ayaa ila joogo arrimahaas soo dheendheeyay soo dhowbaro adamaan shatay nooro taariikh waa 14 ka bisha maarso sanadka 2020 ka khair allah ka dhigo daawadayaasha aan salaamayna hadii aan ku horeyno barnaamijka nooro ee qodobka ugu horeeya barnaamijka ee kulanka baaqday ee hoggaamiyasha Soomaaliya Ethiopia iyo Kenya ee kulankaas nooro dabcan waxa uu ka dhashay xisadii labada dawladda Soomaaliya iyo Kenya u dhixiyay waki madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Mohamed Abdullahi Farmaajo ay xadka telefoonka ku hadleen taas oo keentay in kadib maalmo uu madaxweynaha Kenya wafdi u hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Kenya Farmaajo uu u diro magaalada Muqdisho taas oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo dhanbaalka madaxweynaha Kenya uga sidee hala u gaarsiyay kadibna aqbalay codsi madaxweynaha Kenya uga yimaaday oo ahaa in ay kulan ku yeeshaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si ay uga wada hadlaan xaysada labada dal loona dajiyo markii wasiirka arrimaha gudaha Kenya uu madaxweyne Farmaajo la kulmay kadib markale raisul wasaaraha Ethiopia ayaa loo diray oo uu la kulmay taa marka waxay sababtu ahayd maadaama Ethiopia nafteda ay gudaha Soomaaliya saameyn ku leedahay gaar ahaan gobolka Gedo ciidamada Ethiopian ahaa jooga oo siiya muxuu ahaa taageero dawladda Soomaaliya maadaama raisul wasaaraha Ethiopia madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isku fiican yihiin marka wasiirka arrimaha gudaha Kenya waxaa lagu diray raisul wasaaraha Ethiopia in madama Abi Ahmed iyo madaxweyne Farmaajo aad isugu dhow yihiin in xisadda labada dal si loo dajiyo uu qayb ka noqdo oo madaxweyne Farmaajo ay saaxiibay yihiin maartay oo kala hadla sidii maartay xisadan loo dajin lahaa kulan saddex geesood ah oo saddexda hoggaamiyahaana uu ugu dhaxmari lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kulankan nooro markaa waxaa la qorsheeyay in 16-ka bishan oo bari mooyeen bari dambaha uu ka furmo ama uu ka dhaco Nairobi xarunta dalka Kenya sidaan ognahay nooro shalay wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya waxa ay shaacisay in cudurkii dilaaga uu ka dilaacay Kenya gar ahaan haweenay 27 jir ah oo muwaadinad Kenya u dhalatay oo ka soo safartay Mareykanka meeqa jir 27 sano jirta ay ka soo safartay dalka Mareykanka ilaa 4 ama 5 March baa la sheegay inay timaaday dalka Kenya intaas kadib wax waro ka soo baxay oo hawlaha maartay hawladanada caafimaadka ma jirin iyo dawladda oo ku aadan qofkan halku ka yimaaday in maartay oo xarunkan uu qabay in baaritaan lagu sameeyay oo laga helay shalay baahid markii la shaaciyay in kiiski ugu horeeyay cudurkaas laga helay dalka Kenya taa markaa waxay keentay cabsi farabadan maadaama Soomaali farabadan halka ku nool yihiin dad badan oo baaqay u diray dawladda Soomaaliya ku adraa in talaabo ay qaado oo sidii looga hortagi lahaa cudurkan bal inuusan gaarin gudaha dalka Soomaaliya marka nuru qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa waxa lagu sheegay in uu baaqday ama la baajay kulanka dhexmar la saddexda hoggaamiye ee Soomaaliya Kenya iyo maartay Ethiopia wasaaradda arrimaha dibadda weli ma isan shaacin nuru sababta keentay kulankaas in maartay uu baaqdo laakiin waxay sheegtay in kulankaasi uu baaqday oo mar kale la qaban doono sida qorshuhu ahaana kulankan wuxuu dhici lahaa 16-ka bishan Maarso oo maanta 14 ah dad badan marka waxay sawiranayaan oo ay arintan u dhigayaan baaqashada kulanka saddexda hoggaamiye inay sabab u tahay cudurka ka dilaacay dalka Kenya ee dilaaga ah ee muddooyinka u dambeeyayna halista faraha badan ku hayay guud ahaan caalamka oo muddo waliba wali inuu aad u sii faafay marka taa marka waxay keentay dad badan ay u arkaan in cudurkan Kenya ka dilaacay ama xanuunkan Kenya ka dilaacay uu sabab u yahay in waxa weeye kulankaasi uu baaqdo maadaama Soomaali inkastoo ay wararka qaar sheegay inay jiraan dad loo karantiilay looga shakiyo haddana wali kiis rasmi ah oo cudurkaas oo Soomaali ka dilaacay lama sheegin marka nuru kulankaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya sida ay qoraalka ku sheegtay waa uu baaqday marka la qaban doonaa baa la yiri sababta uu u baaqday iyo xilliga rasmiga ahaa
أما التاريخ الرسمي هدب كلن كاس سدحنا الجميل لا قبل طورة إلا هذا وزير داري ما هدب بده ما يصير شاعر لكن واحد شقتين كلن كاس أو باقضي وليح طبعا كبشن لو إنه دعو حل كلنا وكلن كاس دعدونه نور الصدق لا حنون كان هالستها دلاجها آت كوفافي وح وجاري يتوب يا شرع سكن أو كيس أوري لقاه هلاي السودان باشا أيضا كيس أوري لقاه هلاي جيني وأيضا نحوي لقاه هلاي كيس أوري موريتانيا مركو حمد دا إن مركو أوري سي وبرق أفريقيا وسو جاري وضم كلا وكم إذا ها وضم ذا قارد أفريقيا وهرن أوجاري حدنا وكسي في ذي شلي لا شل لحدل وأفريقيا يا كل واقع يا كل واقع إن كيس أوري أي كهلان وبرق أفريقيا أي كم تكينيا يتوب أيضا شل كيس أوري موادر أول شيء ذلك جبان oo ka degay garoonka Addis Ababa isaga markaas baaritaan lagu sameeyay lagu ogaaday in cudurka uu hayo markaa xamud marka ma la celiyay mise waa lagu hayaa ilaa haddii loo in muwaadinkaas dib loo celiyay iyo in maartay gudaha dalka Ethiopia lagu dabeebayo lama shaacinin laakiin muwaadinkaas oo dalka Jabaan u dhashay in shalay Addis Ababa cudurkaas laga helay waa la sheegay sidoo kale tee maru wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya iyo masuuliyiinta dalka Kenya waxa lama mamnuucay kulamadii dadku ay isu imaanayeen bulshada waxa weeye dadku meelaha isugu imaanayaan oo kale ta oo sida ciyaaraha oo kale ta meelaha maartay tiyatarka qaranka oo kale ta waxyaabihii meelahi bulshada ay isugu imaanaysaa yaa la mamnuucay ilaa amar dambe inta waxa weeye hawshan maartay si un balan cun ay u dhacayso qofkii ama haweenayda xarunkaas laga helay waxa lagu daweynaya isbitaalka ugu weyn dalka Kenya الله إسبتال كقرن جو مكياتا مقالة نيروبي عاصمة دال كينيا مركا كورن كسدح له جامية باقضي وحمد دائن وسامين كويا شيء حنون كان هذا شلي مركي جوريسي أما كيس جوري كينيا وكذا اللاعب أما سفر بن باجرتو إسلي وصومالي أدم فر بدن يكون نور شهي نورو تدك أدم عبسنا يان والنهر فرت أيوه هيان إله وحرجينا إنه نقبل باديو عذر كاسي مارتي هلستها dad badan waxa weeye soo ritay dad 100,000 kor u dhaafay buu caalamka gudahan soo ritay inta u dhimatan ilaa 5,000 bay gaaraysaa baa leeyay marka waxyaabaha nuurow looga hortago karo oo maarta qofku isticmaali karo qofka maarta ka difaaci karo xanuunkaas baan daawadaash u dulmareynaa inta badan xanuunku wuxuu ku dhacaa baa leeyay dadka difaac jirkooda uu yar yahay waa hargab ahaan weeye marka waxyaabaha lagu hortay kala dadka isticmaali karaan sida sinjibisha oo kale tahay filfisha oo kale tahay leenta noocyada kala duwan malabka oo kale tahay xabasawdooda kale tahay waxyaabo noocaas ah yaa la isticmaali karaa kaas oo difaac jirka kor u qaadaya si maartay ay isaga difaacdo xanuunkan iyo maartay ku kasto oo maartay xanuunkan la leh xiriir si uu maasa dhibaato uusan u geysanin nuru marka sidoo kale tahay xanuunku waxa la leeyahay meelaha kuleelaha ay aadka u kulul kale tahay inta badan kuma dhaco oo wuxuu keenayaa baa la yiri in kulaylku buu dilayaa balay jeermiskan laakiin dhulka qaboobaha buu inta badan ku dhacay inay la iska hada aad ma si qaboobo oo ognaha waa isa kulayl kulayl waa sidoo hore ahaan jirtay ma aha marka geeskada iyo geeskadana kala nooc aad iyo aad goobaha iyo Nairobi baa iska mid ahayno meel qabow iyo meel kulul hada Nairobi laftada meel waxa jirta hada baabuur raacdo iyo rubdi aad u tahay aad iyo aad sidoo kale hada waa ogtahay oo qaraas ku roshay muddooyin ku dambeeyay dadka qaar ruuxay leen Soomaaliyeen faraha badan ay timaaday yaa waxa weeye maada kulayl ayay nala socotaa aad iyo aad Soomaalida waxa kulayl la timaaday leeyahay way soo bateen oo marka waxa weeye badashoodii waxay keentay in ay labada kun 16kii Nairobi marka aniga gaarad baan joogay laakiin dadka joogay waxay lahaayeen qabowga macnaha iyo maartay waxa dhacay dhah waxa u maleeyay inuu baraf daay ma dadku aad bay uga cabanayaan xilliyada subaxii markay shaqooyinka u baxayaan 18kii marka aniga gaarad tan ka imaaday halkan imaaday xilligaas July iyo August si aad bay u qabowbay aad bay u qabowbay laakiin 19kii hadda qabow badan ma jirin sanadka hadda oo bisha dhaxda aan ku jirro oo weli bishan waa bilaha ugu kulan marka la fiiriyo sanadka March oo qorraxdu ay dhalada joogto kulayl ma jiro gaar ahaan oo kale aad buu kulushay bishan oo kale marka meelaha kulaylaha oo kale cudurku waxa la yiri xanuunka nurow waxa la yiri aad buu ugaad tahay in uu maartay dadka uu ku dhawaa aad baan maasan tahay ilaahay naga badbaadiyo kulaylka aad ka dilay jeermiska kulayl had dilay ilaahay naga badbaadiyo inuu kulayl dilay ugu reele way bala hun noqono kulankii farmaajo iyo baaqday iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Raisul Wasaaraha Itoobiya ka soo galay
نورو وحن فريا هردي برنامج كمان شيء رزقها إثيوبيا ما دام أي صاحب أسوله يهن مدحونها سوماليا محمد عبد الله فرماجو مدحونها فرماجو إيو هورو كنيات على بدن دوره أي وقت كله جاميانا حرقوف كده حيسي وحمد دائن وقاب يرد لحدنا وصو رح قال لك كرو وحتها مدحونها فرماجو وكرتها لين كرو إمارتي كنيا مركز حيسات ما توكلت إنه حوي أي والله الله أو هوش ما ارتقاب والله هذا لو حلي وكان وينه هري مر حسدة بدة مري أذ سرقوك عضي وكين يسومال إسكح مادين وما ارتي لك لقاتي محوها مروا كلك لقاتي سفير هذا مركلة أيضا حسدة بدة تسمح ما توكي حالات حماتي مدحوين فرماج أنتو مقدشك الدولي ورسوا تكل زي راح تبي صار عاد هلك أي بدون شدح جامي أي ساس كل مات حاجة إسبايسي أنت بدل ما قعدت لما شيء أيليهن مدحونها الصومالي مدحونها إريتريا رزالة توبي لكن كينيا كم مجرد لكن مركز حيث ده كينيا الصومالي تبعد حمد ده رزالة توبي يقولون قرن يقف فسد هذا سوق قرية مركز وافرها يقف كمارتي على هذين كره اللي وده جامي وكرد بقالي كرامة دامة وكينيا مارتي توبي أي كينيا توبي أي سكوفي عينهن وحركة إسك عادي هاي صومالي سامير أي كلينهن وعيدا كأمسهم لبضه وكتشوجو هادنا وحوي إثيوبيا أي صحيح دولتها دعوينها صومالي محمد عبد الله فرماج ما قتاسها كانت إنه وحوي صار له قرب أو وصل دحيه كلنكا لبعض من دعوين واي واي وانو كان دونا كلنكا سيد طبعا وحوي بغضي إيو طبعا الديدب لسه عليه إن شاء الله ديبا كسر قبل دونا أنت هسا برامج كمان تقوها كنا ونور يبريل كعسة هو هذا اللي كورونا فيروس كلا هذا بالمريو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.